halkan waxaan ugu soo booqanay maxaabiistii inta badan ku jirtay oo runtii maxaabiistaasi waxay u xidhan yihiin waa laba nooc nooc waxa weeji way mudaharaadi doonaan baa inamada saraakiishii waddani waxay u xidhan wad mudaharaadi doontaan guryooga lagu daato lagu soo xidhxidhay waxaa kaloo isnagu jira suldaankii suldaan ibraahim suluub oo ah dadkii acyaanta ahaa ee magaalada hargeysa oo fogaanta iyo mastaafada intaa dheer la soo fogeeyey aad arkaysayna cadaawad wuxuu ku kala galabsadayna waxay tahay waarkada madaxweyne kada ayuu wuxuu ku kasbaday in gurigiisii iyo gobolkiisii inta laga soo qaaday mastaafada intaa dheer oo u eeg meel la odhan jiray qasax dheere qasax dheere uu si aad bari dad ku xariisan jiray oo mastaafo ahayd ayay runtii u eg tahay waxaan leenahay waxalaali wuxuu suldaankaasi ku xidhay suldaan ibraahim suluub waarwaa kada waarwaa kada xaqna uu u leeyahay odayno uu ku yahay mas-uullo uu ku ahaa kumuu galabsan la xidho inamada xidhxidhan saraakiisha ah oo bilo ku xidhnaa imika halkaasuna waxay u xidhay waad mudaharaadi doontaan runtii waxaan leen waa sharci darro looma marin nidaam sharci looma marin ayaynay maxkamad lama horgeyn xukun kumuu dhicin waa xadhig xaaraana qaar baa madheero ku-xiga oo iyaguna sidaasoo kale suldaan cabdigudow ku jiro iyaguna waa xaaraan doraad baa gebile hablaha laga sii daayey waa xaaraan waa xadhigaan hadhayn laakiinse xadhigu xal ma keeno mudane madaxweyne xadhigu xal ma keeno anigaad xidhay qaar kalaad xidhay xal ma imanayo xalkuna gacantaada ku jiraa waxaan ku odhan lahaa dariiqa sharciga ku soo noqo waa doorasho doorashada ku soo noqo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan soo booqannay maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd ee xukuumadda madaxweyne biixi ay ku soo xidhay xabsiga baki ee degmada baki run ahaantii lix maxbuus oo mudaharaad kordiya la xidho saraakiisha xisbiga ah iyo suldaankii suldaan sulub ayaa ku xidhan xabsiga baki waana arrin sharci darro ah oo sharciga ka baxsan wax maxkamada muddo 30 maalmood ka badan ku dhow 11-kii bisha lasoo qabtay maxaabiista lixda wax maxkamadana weli lama horgeyn waa sharci darraan leenahay sharci darro weyn arrintaasi waa arrin maxaan ku dhadaa ee dalka dastuurkiisa iyo shuruucda dalka midna ogoleyn waxaan leen waa in si degdega shuruucda loo horgeeyo dalkuna kuma socon karo xadhig iyo caburin waxaad u keentay madaxweyne haddii aad lahayd cadaadi maxaabiistaad ka soo xidhay hargeysa dadkoodiiba u yimaadeen oo degmada bakiya gobolka awdala waxaan ku ballan qaadayaa hadday aynan ganacsatadii aad ku sheegtay xisbiga wadani salaadiintii aad ku sheegtay xisbiga wadani culimmadii aad ku sheegtay maxaabiistii ay kula jireen jeelka baki waa wadani bay noqdeen maanta wadani bay yihiin ummadduna maanta halkaasay iskugu tegtay badbaadada soomaaliland baa ku jirtay inay wadani iskugu tagaan waxaa ku jirta noloshooda halkay maanta nolosheedni maraysa waan arkaynaa in xukuumadda kulmiye dalka laga bedelo ayay shacabka soomaalilan isku raacsan yihiin maanta yar iyo weyn ama jeel ku gur ama xabad kulaa inta dambe kugu hadhayna way ku sugayeen oo diyaar bay u yihiin inay xorriyadooda iyo shuruucdooda ay ku dhaqmaan.